suudu wada warka galabnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbeel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada ah khudba xasaasi ay noo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah wariyaasha magaalada muqdisho oo dhiga dibad bax ay ku dalbanayaan siidaynta wariya cadow isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ku eedeeyay gaar ahaan fahad yaasiin ku eedeeyay in uu cadaalad darro ku sameeyay wariyahani maadaama gurigiisa oo si sharci darro ahay ugu dhacay hase ahaatee in ka badan 73 saacadood uu halkaasi ku xiran yahay warbaahinta soomaaliyeed ayaa maanta bannaanbax cabasho ahay ka dhigay kaasoo ay uga soo horjeedaan wariye cabdullaahi kulmiya oo 73 saacadood ka badan si sharci darro ay ugu xiran magaalada muqdisho gaar ahaan godka jilocow oo horey la sheegay in loo baabi'iyey qaar ka mid ah ururada warbaahinta soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay xariga wariyaha waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xorriyadiisa waxa ay sidoo kale ka dalbadeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in ay tixgeliyaan xorriyadda hadalka wariyaasha ururada saxaafadda ayaa sheegay in ay dadaal ku bixinayaan siidaynta wariyaha laakiin weli ay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan wariyaha oo ciidanka nabad sugidda u xireen waraysi uu ka qaaday ganacsada xaaji abu Cumar Cadaani oo taageeray fikirka Al-Shabaab ayaa habeen hore gurigiisa lagala baxay si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasiin madaxweyne farmaajo ayay si weyn u eedeeyaan wariyaashan isla markaasina sheegay waxyaabihii ay saxiixeen ama sharciga warbaahinta ay iminka dambi weyn ka galeen ama ayagaba ay jabiyeen sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa loogu baaqay inuu sidoo kale asiga ahaan jiray wariye caalami ah isla markaasina uu garanayo xanuunka ay leedahay wariye gurigiisa laga soo qafaashay isla markaasina si sharci darro ugu xiran xabsiga hase ahaatee ilaa iminkana aan la gaarsiinin maxkamad dastuurka ku meel gaarka ee federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in qofka markii la soo xiro 24 saac ka badan aan lagu hayi karin xabsiga isla markaasina waa in la horkeenaa maxkamadtii waa ay burburiyeen oo waxaa soconaya oo keliya amarka Fahad Yaasiin iyo farmaajo dastuurka shaqayn maayo dhinaca kale war culus Puntland oo diyaarisay xubnaha ku matalaya guddiga doorashada heer federaal wararka laga helaya garowe ayaa sheegaya in saacada soo socda madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay doono xubnaha ugu mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka intaba saciidani madaxweynaha Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay wada tashiyo ballaaran sameeyey iyadoo ugu dambeyn xal rasmi ah laga gaaray khilaaf ka taagnaa magacaabista xubnaha wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in haatan ay diyaariyeen dhammaan xubnaha Puntland u matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan guddiga khilaafaadka balse ay harsan tahay keliya inuu shaaciyo madaxweyne dani sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa qorsheynaya inuu magacaabo guddi hoosaadka maamulkaasi oo arrimaha doorashooyinka kala shaqayn doona guddiga doorashooyinka heer federaal si ay u yeeshaan wada shaqayn dhow wadajir ahi si kastaba 10-kii cisho ee loo qabtay in lagu soo magacaabo guddiga farsamada doorashooyinka 2021-2022 ayaa maanta ku eg iyadoona weli aan la soo dhisin guddigaasi soomaaliya oo ku jirto marxalad kala guur ahi ayaa isku diyaarinaysa doorashada soo socota ee 2021-2022 taas oo isugu jirta mid madaxweyne iyo tan baarlamaani ahi taas oo ay heshiis rasmi ah ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidoo kale gobolka Banaadir ayaa ka mid ah heshiiskaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo la kulmay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya xalal magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa maanta la kulmay golaha cusub ee wasiirada uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble farmaajo ayaa ku bogaadiyay ra-iisul wasaare roble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo door muuqata ee uu ka siiyey dhalinyarada haweenka iyo sida uu xoogga u saaray si anbaqaadida guulihii horumarineed ee dalka uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay waxa uuna ugu baaqay madaxweyne farmaajo wasiiradani cusub in ay la yimaadaan waxqabad muuqda xilliga adag waxa uuna sheegay in rajo fiican ay ka qabo in ay ka soo bixi doonaan waajibaadka loo igmaday wasiiradana uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa isugu jiray wasiiro horey uga tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiiro kale oo cusub waxaana la filayaa in wasiiradani si degdeg ahay ula wareegaan xilkooda xog xasaasi ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga horyimid magacaabista mid ka mid ah wasiirada cusub sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa fariin culus soo diray hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray magacaabista xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn uga horyimid mid ka mid ah xubnaha wasiirada ee ku jira halkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horreyn u hambalyeeyay wasiirada cusub balse xusay in arrin laga naxo ay tahay magacaabista mid ka mid ah golaha wasiirada halkaasi ku jiro
waxaan bogaadinayaa xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada waxaana ilaahay uga baryayaa in uu hawshooda u fududeeyo ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ahi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame musharax ah ayaa qoraalkani ku shaaciyey in wasiirada cusub uu ka mid yahay shaqsi wax ka fuliyey weerarkii xarunta xisbigiisa lagu qaaday 3 sano ka hor islamarkaasina dad badan ay ku dhinteen waa arrin laga naxo oo ah in cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo hore u ahaa kusimaha taliyaha nabadsugidda qaranka hormuudna u ahaa kooxdii 17-dii diseembar 2017-dii weerarka ku qaaday xarunta xisbiga wadajir loo magacaabo wasiirka cadaaladda ayuu yiri qoraalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa intaasi ku daray tani waxay tusaale u tahay sida ay kooxda madaxweyne farmaajo uga go'an tahay dhiiragelinta gacanku dhiiglayaasha ku tumashada cadaaladda iyo damqinta boogaha ugu dambeyntiina siyaasiga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ugu baaqay inuu arrintaani go'aan ka qaato kana fogaado xubnihii weerarka u geystay xisbigiisa waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaare rooble inuu go'aan deg deg ahi arrintaani ka qaato iskana fogooya shakhsiyaadka diiwaankoodu madow yahay kuna caan baxay xadgudubka sharciga iyo ku tumashada xuquuqul insaanka ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qoraalkaysi kusoo gebagabeeyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu yiri waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaare rooble in uu go'aan deg deg ahi arrintaani ka qaato iskana fogeeya shakhsiyaadka diiwaankoodu madow yahay kuna caan baxay xadgudubyada sharciga iyo ku tumashada xuquuqul insaanka ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa dhinaca kale muxuu madaxweyne farmaajo ka yiri wasiirada xukuumadda rooble iyo shakhsiyaadka cusub madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka mudane maxamed xuseen rooble soo dhisidda xukuumad taya leh oo ka shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortebinta u leh shacabka iyo dowladda soomaaliyeed kuwaasi oo ay ugu horreeyaan qabsoomidda doorashada adkeynta amniga iyo sii ambaqaadidda guulihii dhanka dowladnimada ee sanadihii lasoo dhaafay madaxweyne farmaajo oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qaybaha bulshada ee soo xulista golihiisa xukuumadda cusub ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada in ay noqdaan mas-uuliyiinta ka turjumaya hammiga iyo himilada ay u qabaan shacabka soomaaliyeed xilligan muhiimka u ah dowlad dhiska iyo horumarka dalka madaxweyne farmaajo ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare rooble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee hor yaalla golaha xukuumadda loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacdo dhinaca kale haddii aan tafaasiil ka bixino wasiirada iyo qabiilada ay kala haystaan lambar kow ayaan ka bilaabayaa wasiirka gaashaandhigga xasan xuseen xaaji gare ayuu kasoo jeedaa wasiirka cadaaladda cabduqaadir maxamed nuur qabiilka jiroon ayuu kasoo jeedaa wasiirka xanaanada xoolaha xuseen maxamuud sheekh xuseen dabare ayuu kasoo jeedaa wasiirka tamarta xasan cabdinuur geelidle ayuu kasoo jeedaa wasiirka haweenka xaniifa maxamed ibraahim leesaan ayay kasoo jeedaa wasiirka arrimaha gudaha jeneraal mukhtaar xuseen afrax xawaadle ayuu kasoo jeedaa wasiirka amniga gudaha xasan xundube jimcaali abgal ayuu kasoo jeedaa wasiirka diinta cumar cali rooble abgaal ayaa kasoo jeedaa wasiirka boostada cabdi sheekh axmed rooble murusada ayuu kasoo jeedaa wasiirka caafimaadka fuusiye abikar nuur gaaljecel ayay kasoo jeedaa wasiirka ganacsiga khaliif cabdi cumar gugondhabe ayuu kasoo jeedaa wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawad mujaateen ayuu kasoo jeedaa wasiirka qorsheynta jamaal maxamed xasan warsagili ayuu kasoo jeedaa wasiirka kalluumaysiga cabdilaahi bidhaan dhulmahante ayuu kasoo jeedaa wasiirka gaadiidka maxamed cabdulaahi salaad oomar ogaadeen ayuu kasoo jeedaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada duraan axmed faarax leelkase ayuu kasoo jeedaa wasiirka gadgaarka khadiije maxamed diiriye yaxar ayay kasoo jeedaa wasiirka beeraha saciid xuseen ciid carab saalax ayuu kasoo jeedaa wasiirka degedaha maryan aweys jaamac jareerweyne ayay kasoo jeedaa wasiirka dhallinyarada xamse saciid xamse barwaani ayuu kasoo jeedaa wasiirka batroolka cabdirashiid maxamed axmed banaadiri ayuu kasoo jeedaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi maxamed guuleed khadar cidagala ayuu kasoo jeedaa wasiirka dastuurka saalax axmed jaamac habar yuunis ayuu kasoo jeedaa wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale bayle samaron ayuu kasoo jeedaa wasiirka warfaafinta cismaan abuukar dubbe habar jeclo ayuu kasoo jeedaa wasiirka howlaha guud maxamed aadan macalin biyomaal ayuu kasoo jeedaa wasiirka waxbarashada cabdulaahi abuukar xaaji sure dir koonfureed ayuu kasoo jeedaa